سلام الله عليكم هل كا كان وبرت عن كل إنها يوتيوب كائن حركة وركا مجا أحمد مع في حي كذي كانت هي موجين هرله أو الصوت أيام برامج كان قد أحمد عبد كاري قارقو أولي وحنقل تاجي قلم لسه درسي قرشي oo ay u degtay filla soomaaliya ayaan halkan kuugu baahinayaa haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa kale oo daawadyaal barnaamij kanada kugu soo gudbin doonnaa isla markaana qodobada qayb ka noqonaya isbeddelka rajada dagaalka kadib tallaabadii uu qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhowaad ayaan halkan kuugu baahinayaa somaalilan waxa ay soo saartay war kale soo dhowaada haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir mid noq daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xiran la igtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee haylmaamin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa magacaabay ilaa iyo shan wasiir oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumaddiisa wasiirada cusub ee la magacaabay ayaa waxa ay yihiin kuwo in muddo ah لهذا الهاي إسلام مركان وقرشية شود وأي السعودية وزيرك وزارة داري ما هدي بده يسكاش جع على مجا أي الله أحمد معلم فقه أو هري وها وزيرك وزارة داري ما هجودها فدر على كي يدبوه شيء سينت حل أيها أيوه هاي إن كردو الله بس ها وحنا وقيب كها شخصياتك سيد الدولة الشقيقية مدعينا هالجمهورية federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud magacaabista golaha wasiirada waxaa durbad diiday oo markaasi kasoo horjeestay maamulada dalka ka jira qaarkood gaar ahaan puntland oo arintaas gaashaanka u daruurtay xubnaha kale ee la magacaabay waxaa ka mid ah cali yuusuf xoosh oo la geeyey booska wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo federaalka jeneraal cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag wasiirka amniga gudaha ayaa loo magacaabay cabdulaahi bidhaan walsame wasiirka tamarta iyo biyaha maxamed aadan macalin wasiirka boostada isgaarsiinta axmed cumar maxamed wasiiru dowlaha isbeddelka cimilada ayaa loo magacaabay tallaabooyinkan u qaaday xafiiska rair wasaare xamse cabdi bare ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi kor loogu qaadayo haykalka dowladeed dood badan ayaa laga keenay arrinka la xiriirta magacaabista axmed macalin fiqii oo markaas ka mid ah saaxiibada dhowdhow ee maxamed cabdulaahi farmaajo xildhibaan kulane jiis ama cabdulaahi aadan kulane oo dadka qaar kii u yaqaanaa jiis mareexaan ayaa waxaa uu markaasi qeyb lixaad leh ka qaadanayaa diidmada golaha wasiirada ee la magacaabay isaga oo sheegay in markaasi hal beeal aysan isku qaadan karaynin wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxaana arrintiisaas jawaaba deg dega ka bixiyey dadyow kala duwan oo aragti taakadgadisan qaba madaxweyne xasan ayaa bilaabay iskudarsashada xeelalka kale ah ra-isal wasaaraha oo uu awood tiray shaqadiisiina qaatay wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi loo dhiibayo nin jifadiisa inta badanna beesha madaxtooyada aan la siin jirin awood qaybsiga daraaddeed taliyaasha ciidamada oo laba kamid ah jifadiisa uu siiyey qaarna maqaarsaar u yihiin taliyaasha waxaa sun u ahayd in beelaha soomaaliyeed loo simo si awood qaybsiga loo ilaaliyo dastuurka uu baddashay uu isagu isku jimeeyey ma shaqayn doonta arrinkan madaxweyne xasanshiqi kaligii taliya sax ah ma ahan ee filla soomaaliya ayaa riixaysa madaxweyne xasan sheekh maxamuud anigu ma aqaan saddexdan haddii uu ku dambeeyo ugaas-beeleed iyo hogaamiye kooxeed qboqorada caalamka ka mid ah ama xiskiisa intuu u soo noqdo in uu markaa uu ka laabto arrimahan ayuu yiri eculanajis tallaabadan ayaa u muuqata mid markaasi cirka usii shareeraysa arrimaha jira qabiillada wasiirada la magacaabay haddii aynu eegno axmed macalin fiqi oo arrimaha dibadda loo magacaabay waa hawiye habargedir sacad cali xoosh wasiirka arrimaha gudaha majeerteen ciise maxamuud ah janaal cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag mareexaan reer diini ah cabdulaahi bidhaan wasiirka tamarta iyo biyaha dhulbahaantee naaleeye axmed axmed aadan macalin wasiirka boosaa isgaarsiinta dir gaadsan ah axmed cumar maxamed wasiirdowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada mareexaan reer axmed dhir wadarta guud hal dalod afar hawiya hal kama dhigna qabyaalad ee waxay ka turjumaysaa inaad si fudud u fahanto matalaadda beeshaadu ka heshay wasiiradan uu rewasaare xams cabdi barre uu soo magacaabay ee markaasi la hadal hayo islamarkaana dooda badan dhaliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa rashaynayaa in uu markaasi dhowaan qaado tallaabooyin kale oo uu ku magacaabayo wasiirra ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya haddaba tallaabadan uu qaaday raiulwasaare xamse cabdi barre waxaa sidoo kale si aada u taageeray shakhsiyaad ah kala duwan oo markaasi si aada kaga dhex arkaya danahooda gaarka arrinkan somalilanna si yaab leh ayey u xedeysay xariga fanaan reer jigjigo ah arintan xogteeda ayaan kuu baahinayaa oo siyaabo kala duwan aragtiyo looga bixiyey haddaba somalilan waxa ay u muuqataa mid marwalba ka shaqeyneysa inay hesho maslaxadda iyo rabitaanka dowladda etoobiya somalilan ayaa shaacisay inay xabsiga dhigtay askar maalintii shalay ahayd soo xilay fanaan reer jigjigo ah oo lagu magacaabo maxamed xuseen habane maxamed yari xarigga fanaanka oo gadood xooggan uu ka dhashay ayay ciidamada ammaanka somalilan sheegeen in la sii daayay iyaga oo shaaciyey inay xabsiga dhigeen afar askari oo qayb ka ah xiriishta fanaanka askarta lexlay ayaa la sheegay in loo haysto dembi sharci jabin ah iyadoo oo qaar ka mid ah hubadaha hargeyso ee shalay ka qayliyay xarigga maxamed yare ay maanta sheegeen in raaligelin laga siiyey wixii dhacay waxay sheegeen askarta xirtay fanaanka aysan ku socon amar ka sarreeya ama waara maxkameed taas oo u muuqata in laamaha amniga somaalilan uu ka xeeladaystay xarigga fanaanka oo gadood xooggan abuuray waxaanu sheegaynaa innala xaal mariyey oo weliba raggii falkan ka dambeeyey ay xabsiga ku jiraan ayay yidhahdeen daawade هالكن وبرت عن كلها إنها يوتيوب كأي نحر كورك هدي أن نقول عصبتها أن نقول صبير كم من نقدة وديعش يصحي بدل نقول حرا لا يكتوى إنه مهم أمان الله